Assalaamu calaykum daawadayaal kulanti wanaagsan. Halkan maanta waxaynu kusoo gudbinaynaa adeerka Mushtaaq oo afka furtay ka dhawaajiyeyna arrimo aad iyo aad u fara badan, taasi oo uu kaga caawinayo in Barkhad Batuun Jaamac uu ku qabo gabadha uu adeerku yahay xaaraan, waana sida odayga adeerkeed uu ka dhawaajiyey. Bal muuqaalkan ila daawada kaga hadlayo arrinkaas. waxa weeyaan ninkaa odaygii inantayadii sifo sharci oo uu kula maqan yahay uu kula maqan yahay horta ma jirto annaga xagga iyaga oo sharciyeysantahe sifo sharci darraa waana ku haystaa. haddaba sharciga iyo qaanuunkaba waxaanu leenahay warqadda yar oo sitaanaa niman wax garan laa ma nihin, niman wax garanayaanu nahay, niman xaalad tallaabo kastuu qaadan garanayaanu nahay. anigoo ah Mustafa Ismaan Cali Foodcadde ahna inantii shalay halkan ka hadashay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun xaaladiisa ka hadlaysay ee lahayd waa gabadha waa ninkaygii oo reerkayga ay siiyey adeerkeed baanay oo ninkaa dhintay aabbaha u ahaa ee cabdinaana loodhan jiray walaalkii baanay. waxa weeyaan maadaama aabaheed uu dhintay halkii aabaheed anigaa ugu jira oo ah dee mas-uulkeedii aniga ah, maadaama haddaba aan mas-uulo ahay xaaladdaa shalay tole ay hadashay inantaan adeerka u ahaa ee Mushtaaq Cabdi Cismaan. waxa weeyaan runtii dee fal uu sameeyey ninkaa la leeyahy xildhibaan Barkhad oo uu kula kacay inantaan waalidka u ahay adeerkaan u ahay ayaa jiray. falkaas oo ahaa midaan diinta iyo akhlaaqda iyo sharciga midnaba aan ma garanaysa ayay waafaqsanayn. haddaba iyadoo taa hore ay dhacday oo ninkaasi inantaa aan adeerka u ahay uu fara xumeeyey xaalad adagoo xunna uu ku sameeyey ayaa haddana waxaa dhacday in uu inantii qaladkaa uu ku sameeyey oo haddana inantii isaga oo aada mooddo inuu toojar garaynayo oo uu ku toojar garanayo ama ku abiyus garaynayo in inantaasi waxyaalo ahaan imika hadalkee shalay keenay ay ku hadlaysay iyada isaga weliba uu isticmaalayo waxyaalo iyadoo aan shaqadeedaba ahayn. maadaama dee had iyo jeer marka arrimo noocan oo kale ay iyadoo leedahay waa ninkaygii Barkhad waa caynkan dadka cadowga ah waxaana leedahay dee haddii wax dee sharci jiraan ama saxi jiraan dee isagaa kii hadli lahaa ahaa ee odhan lahaa waa gabadhaydii, isagaa warqadda yare xune beentaa soo qaadan lahaa ee odhan lahaa oo taa warqadii waxaa odhan lahaa. haddaba waxaan u sheegayaa inantaan waalidka u ahay ee ninkaasi uu abiyus gareeyey uu xun ku sameeyey maaha wax aanu u dul qaadan karno oo diinta iyo dhaqanka iyo islaamnimada midnaba ay ogashay wax uu ku sameeyey marka hore. haddana in inantaydii miidiya noo soo fadhiisiiyey annagii oo uu yidhaahdo inta waxaa dheh oo sidaa u hadalo sidaa dheh oo halkan soo istaagtay tirahda ninkayga tiraahda waxa weeyaan xagga sharciga diinta islaamka iyo xagga sharciga laftiisa qaanuunkaba ayaanu arrinkiisa uga fadhinaa. waxaa intaay dheer iyadoo taasi jirto inuu yidhaahdo halkan ay leeyahay ku dheh reerkaygii bay siiye ay leedahay. waxaan caddaynayaa anigoo dhammaan reerka ka mas-uula oo reer Foodcadde reer Cabdinaano dhammaantood anigu aan mas-uul wahay wakiil aan anigu odaygeedu ahay oo ninkii aniga iga weynaana mas-uuliyadda reer Foodcadde igu ogyahay oo aanu Hargeysa joogino uu joogo Etoobiya authority-geedana uu ii siiyey anigu inaan odaygeedii ahayd inta joogtaan daawade arrinkan barta bulshada ka shidhnaa maalintii aynu soo dhaafnay. bal adiga wixii kaaga baxay qaybta commentiga inagula wadaag. aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. fadlan like saar iina share gareey channelka. haddii maanta ay kugu horeysana fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo gambalaalkana aad furato si ay kugu soo dhacaan muuqaalada trendingka oo xiisaha ka dhexleh Soomaalida aynu soo gudbinayna. markaas mahadsanidin dhammaan inta nagu xiran.